gudoomiyaha gobolka banaadir ah duqa caasimada muqdisho weheliyo gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda mahad alle gudoomiye ku xigeenka arimaha bulshada basma xogayaha gobolka afayeenka maamulka gobolka banaadir saalax iyo masuuliyiin kale waxay kormeer ku tageen suuqa xamarweyne gaar ahaan kawaanka hilibka ee xamarweyne umar finish gudoomiyaha gobolka waxa uu kuurgalay xaaladda dadka suuqa ku ganacsada sidoo kale la sheekaystay duqa caasimada waxa uu dhagax dhigay kawaanka hilibka ee xamarweyne si dib u dayactir loogu sameeyo waxa uu horeen la hadlay warbaahinta agaasimaha suuqyada gobolka banaadir dhiciso mudane gudoomiye dadkan reer xamarweyne dhamaan waxay go'aan ku gaareen isla shaqeeyaan sida arkaysid kawaanka dhamaan dhinacyadiisa halkan albaaba ka furan inta kale shan ayay ka kooban tahay way xiran yihiin sida ka muuqata ayagana waxay ballan qaadeen maantaba intaan way xirneed in la furay gudoomiyaha degmada xamarweyne wuxuu sheegay in bulshada ku dhaqan xamarweyne gaar ahaan suuqleyda inay heleen fursad loogu hagaajiyo goobaha ay ku ganacsadaan bulshada iyo guddiga aan ka dhex sameynay kawaanka goor hore ayay codsigan soo gudbiyeen muddo laga joogay ilaa 4 sano waxay sugayeen in dayactir noocan ah loo sameeyo cumar maxamuud maxamed finish duqa magaalada caasimada ee muqdisho ayaa sheegay in ka badan 30 sano uu burbur xoogan ka muuqday kawaanka hilibka ee degmada xamarweyne suuqleyda xamarweyne ballanqaad uu u sameeyey waxa uu xusay gudoomiyaha in dhowaan la dayactiri doono islamarkaana la nadiifin doono hareeraha suuqo inta badan nadaafad xume iyo ciriiri xoogan uu ka jiro mana aqbali doono ayuu yiri taa waxaa noo suura galay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta iyo hilibka ee xamarweyne kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah bulshada reer xamarweyne waxay halkan ka caddeeyeen 4 sano ka hor inay codsigooda usoo gudbiyeen maamulka gobolka banaadir oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybtii hilibka loo dayactiro runtii waxaa ka muuqda burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba waxaa kaloo dhinac walba looga dhejiyey jeengado aan qaab nidaamsan u dhisnayn marka iyadoo aan la dirqin bulshada waxaa la fahamsiiyey in loo dayactirayo goobahoodii ganacsiga marka la dayactiray kadibna qof walba booskiisii uu ku ganacsanayay ayuu si caadi ah ugu soo noqon doonaa dhinaca kale duqa caasimada waxa uu aqalka dowladda hoose ee xamar islamaanta ku qaabilay wafuud caalamiya kana socotay hay-adda socdaalka ee caalamka marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IOM iyadoona ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah markii uu kulanka soo dhammaaday waxa uu duqa la hadlay warbaahinta kana warbixiya waxa kulanka ka soo baxay waxay halkan kasoo horjeedka xarunta maamulka gobolka banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah marka waxqabadkaas ayay hore u soo qabteen dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay dhammaan wixii aan ka hadalay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ahna waa uga mahadcelinay garabkoodan taaganna sida ayaguba garabkeen u taagan yihiin intaas arweynayn dheeraad bila tawfiq assalaamu calaykum waraxmatullah Fadumo Cabdiqaadir Xasan TV ga Shabeelle magaalada caasimada Muqdisho.